kulanti wacan oo wanaagsan da wadayaal ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon qodobada aad ku maqli daawan doontaan warka waxaa ka mid ah al shabaab iyo shacab xoolo dhaqata ah oo ku dagaalamay gobolka gedo sirgal ka tirsan ciidamada daraawiishta butan oo lagu diray magaalada boosaaso butan oo heshiis cusub la saxiixatay hay'ad laga leeyahay dalka imaaraadka carabta qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dadka afrikaanka ah oo loo fasaxay in ay fiisa la'aan tagaan dalka nigeria Boris Johnson oo ku guuleystay doorashadii dalka Britain ka dhacday iyo madaxweynaha Mareykanka oo u muuqday inuu ka masayray gabadh yar qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dheehan doontaan warka iminkana u diyaar garoob iyaga oo faahfaahsan daawadayaal dagaal u dhaxay dagaalyahanka ka tirsan al shabaab iyo dad xoolo dhaqata ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka ciil cade ee gobolka gedo arintan ayaa ka dambeysay kadib markii al shabaab ay doonayeen in dadka xoolo dhaqatada ay xoog uga qaataan xoolahooda balse dadkaasi ay diideen gudoomiyaha deegaanka ciil cade ee gobolka gedo abdirashid cali abdi qorleh ayaa waxa uu sheegay in xoolo dhaqatada ay la dagaalameen al shabaab isla markaana waxa uu ku baaqay in taageero dheeraad ah la siiyo dadka shacabka ah ee dagaalka kula jira dagaalyahanada al shabaab sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in hadda xaaladda ay degan tahay isla markaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka gedo hore waxa deegaanka iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ka dhacay dagaalo u dhaxeeya al shabaab iyo dad is aruursaday oo la magacbaxay macawisley kuwaasi oo sheegay inay shabaab dhibaato kala kulmeen al shabaab ayaa xoolo dhaqatada iyo waliba beerleyda ka qaada lacaga ay ku sheegeen inay yihiin zako balse dadka shacabka ay ku sheegeen inay xalaalaysanayaan xoolahooda kooxubaysan ayaa xalay waxa ay sirgaal ka tirsan ciidamada daraawiishta butan ku direen gudaha magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari goob joogayaal ayaa sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen iyadoo saraakiisha ammaanka ayna wali ka hadlin dilka ka dhacay gudaha magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii 8-dii bishan December kooxubaysan ay askari ku dileen gudaha magaalada Boosaaso halka sidoo kale shalay dabley hubaysan oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish oo sida la sheegay meel uu qarasaas kaga soo furay sirkaal lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Abba xilli uu ka adeeganay suuqa magaalada Boosaaso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay dilalka qorsheysan oo ay fulinayaan kooxaha hubaysan iyadoona ciidamada ammaanka ay baaritaanka ka wadaan xaafadaha magaaladaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni oo ku dhawaad 20 cisho oo safar ah ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la saxiixday hay'adda bisha cas ee dalka Imaaraadka heshiiska oo lagu sheegay mid wada shaqeyna ayaa ogolaanaya in hay'adda bisha cas ee dalka Imaaraadka ay xafiis ka furato deegaanada Puntland iyadoo laga gol leeyahay sidii loo fududeyn lahaa arrimaha gargaarka ee hay'addaasi ay ka fuliso gobolada Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa saxiixay heshiiskaasi wada shaqeyneed iyadoo hay'adda bisha cas ee Imaaraadka uu heshiiska u saxiixay xogeyaha guud ee hay'adda Maxamed Ateeq Al-Falaahi maamul goboleedka Puntland ayaa maalmahan la tacaalaya xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay roob dabeylo wata oo ka da'ay inta badan gobolada Puntland Puntland ayaa sheegtay in xafiiska hay'adda bisha cas ee Imaaraadka ay ka furanayso Puntland uu ka mid noqon doono xafiisyada kala shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimo sidoo kale wafdi ka socday hay'addaasi ayaa la sheegay inay markii ugu horeysay shalay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaana la rumaysan yahay in ay sahaminayaan halkii ay ka furan lahaayeen xafiiska hay'addaasi ay ku yeelanayso deegaanada maamul goboleedka Puntland haatan caalamka xukuumadda Nigeria ayaa ku dhawaaqday in dal kasto afrikaan ah oo doonaya inuu soo booqdo uu fiisaha heli doono halka uu soo gaaro garoonka diyaaradaha ee gudaha dalka Nigeria madaxweynaha dalka Nigeria Mohamed Buhari ayaa sheegay inay arintan u sameeyeen si ay u fududeeyaan isu socodka gudaha ee qaarada Afrika bishii July ee sanadkan dalka Nigeria waxa uu saxiixay heshiiska ganacsiga xorta ee qaarada Afrika kaasi oo sahlaya horumarinta ganacsiga ee gudaha qaarada Afrika.
Boris Johnson ayaa dib ugu soo laaban doona xafiiska Downing Street isagoo si aqlabiyad ah ugu guuleystay doorashada dalkaasi ka dhacday shalay. Xisbiga Mr. Johnson ayaa xitaa guulo ka soo hoyay goobo ay caadiyan markii hore ku guuleysan jireen xisbiga shaqaalaha. Iyadoo ay hartay in lagu dhawaaqo natiijada dhowr kursi ayaa waxa ay BBC da saadaalinaysaa in xisbiga muxaafidka uu helayo aqlabiyadan 78. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in guushan ay seenayso fursad ah inuu ku hirgeliyo ka bixitaanka Britain ee midowga Europe isla markaana uu UK kaga saaro Europe. Jeremy Corbyn ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay u tahay habeen aad u niyajabay isla markaana uu sir u tartami doono mustaqbalka doorashooyinka soo socda. Xisbiga muxaafidka ayaa heli doona 364 xildhibaan halka xisbiga shaqaalaha uu ku guuleystay kuraas dhan 203. Xisbiga SNP ayaa helay 15 xildhibaan. Xisbiga Labour Democrats ayaa waxa uu helay 13. Blair Saymuru ayaa waxa uu helay 4 xildhibaan halka xisbiga Greens uu helay 1 kursi. Arintan ayaa waxa ay macnaheedu tahay in xisbiga muxaafidka aqlabiyadii ugu ballaarnayd uu ku yeelan doono baarlamaanka. Tan iyo sanadkii 1987 oo Margaret Thatcher ay aqlabiyad la mid ah heshay. Xisbiga shaqaalaha ee uu hoggaamiyo Jeremy ayaa lumiyay degaan baarlamaanadyada kala ah North, Midland iyo Wales, kuwaasi oo sanadkii 2016 taageeray qorshaha ka bixitaanka Britain ee midowga Europe. Sidoo kale degaan baarlamaanadyada kala ah Darlington, Sackville iyo waliba Wellington oo markii hore ku xoganaa xisbiga shaqaalaha ayaa hadan waxa uu ka baxay gacantooda, waxaana laga soo dootay xildhibaano ka tirsan xisbiga muxaafidka ee tarada haya. Dhinaca kale, xisbiga Scottish National Party ayaa isaguna u muuqda in xoogaa guulaha uu gaaray, waxaana uu dhowr deegaan baarlamaaneed kaga guuleystay xisbiyada ugu tunka weyn dalka Britain ee Labour-ka iyo Conservative-ka. Daawadayaal, haatanna ku soo dhawaada warbixin aan idinka hayna madaxweynaha Mareykanka oo ka masayray gabadh yar oo u ololeysa wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Gabar yar oo lagu magacaabo Greta Thunberg oo ololeysa wax ka qabashada isbeddelka cimilada dunida ayaa beddeshay xogteeda qaaska ah ugu qoran bogga Twitter-ka si ay ugu maadeysato madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Gabadhan 16 sano jirka ah oo ku guuleysatay shaqsiga ugu saameynta badan caalamka ee joornaalka Times Magazine ee sanadkan 2019 ayaa weerar dhanka baraha bulshada kala kulantay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in Greta ay qabto dhibaato la xiriirta xakamaynta caradeeda, loona baahan yahay inay aflaanta madadaalada la daawato saaxiibadeeda. Hase yeeshee, Greta ayaa hadalkaasi ka soo yeeray Trump ku qortay halka lagu qoro xogta qaaska ah ee dadku ay ku qortaan Twitter-ka. 16 sano jirkan u dhalatay dalka Sweden ayaa sanadkan waxa aqoonsaday joornaalka Time Magazine, kaasi oo sanad walba xusa shakhsiyaadka ugu saameynta badan caalamka maadaama Greta ay sanadka u ololeysay wax ka qabashada xaaladda sii xumaanaysa ee cimilada adduunka. Wiil uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal u muuqday in uu kaga xun yahay qaabka loo maray. Soo xulisa shakhsiga ugu saameynta badan sanadkan ee Times Magazine, waxaana uu su'aal geliyay go'aanka joornaalka uu ku aqoonsaday Greta. Trump Jr. ayaa sidoo kale bartiisa Twitter-ka dadka ku xiran kula wadaagay sawirka Greta oo lagu xardhay joornaalka oo kurka laga jaray kadibna sawirka madaxweyne Trump lagu dhajiyay, taasi oo laga dheehan karo sida uu u doonayo in aabihii uu ku guuleysto shakhsiga ugu saameynta badan dunida. Sidoo kale, qaar ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa baraha bulshada soo dhigay sawirka Greta oo la dul saaray madaxa Donald Trump. Wuxuu intaasi raaciyay in aabihii uu yahay shaqsiga ugu saameynta badan maadaama uu ka soo baxay ballamihii uu qaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashada oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha Mareykanka, shaqo abuuris, canshuur dhimis iyo waxyaabo kale. Ma aha markii ugu horreysay oo ay Greta beddesho qoraalka ugu qoran barteeda Twitter-ka oo waxa ay beddeshay dhowr jeer oo ay dhaleecaan kala kulantay hoggaamiyaal badan oo caalamka. Talaadadii lasoo dhaafay, Greta Thunberg ayaa qoraalka xogta shakhsiyadeed ee Twitter-keeda ku beddeshay hadal uu ku dhaleeciyay madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadkan waxay Greta beddeshay xogta shakhsiyadeed ee Twitter-keeda kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay inay tahay qof naxariis leh, balse si khaldan wax loogu sheegay. Greta oo sanadihii u dambeeyay caan ku noqotay ololeynta wax ka qabashada isbeddelada cimilada ayaa markiiba hadalkaasi ku beddeshay xogta ugu qoran Twitter-keeda, waxaana muuqata in hadal walba oo lagu dhaliilo ay ku maadeysato. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.